taliska qaybta booliska ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay shan nin iyo waxyaabaha qarxa oo ay wateen kadib markii ciidamada Puntland ay howlgal ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Maxamed Xirsi Jabra ayaa warkan inoo ka soo diray magaalada Boosaaso. Saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso ayaa lagu soo bandhigay shan nin gaari iyo qaraxyo ay wateen oo ay ciidamada ammaanka ee gobolka Bari ku soo qabteen howlgal xoog leh oo ay wadeen labadii habeen ee u dambeeyey, kuwaas oo ay ku raad joogeen ciidamadu soo qabashada shakhsiyaadkan iyo qaraxyada ay wateen. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxyadan la qorsheeyey sidii gudaha magaalada Boosaaso loogu fulin lahaa, balse dadaal dheer oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayay u suurta gashay soo qabashada qaraxyada iyo raggii watay. Halkan waxaanu saxaafadda ugu yeernay saaka inaanu tusno alaabta halkaa taal oo xalay la soo qabtay oo ay soo qabteen ciidamada geesiyaasha aan habeen iyo maalin midna seexan iyo nimankii watay. Waad arkaysaan baylata miisaankeeda intay la egtahay waa saddex xabo, xabadiiba waxa weeye ugu yaraan waa lixdan kiilo weeye xabadiiba, lixdan kiilo marka la isku daro waa 180 kiilo. Waad arkaysaan culayska intay la egtahay, kabihii baad aragtaan, xargihii baad aragtaan, waxaad aragtaan rimoodyadii, waxaad aragtaan wax allaale iyo wixii lagu howlgelayay oo dhan. Waxaa lagu talagalay in magaaladaa lagu rogo, ilaah baase dadka abuurtay asaga maaragtay casaawajallaah ilaah baa naga qabtay, ilaahaasaa mahadsan. Waxaana howlgalkaas fuliyey ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari jooga. Waxaan aad iyo aad dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer gobolka Bari, aan u sheegaynaa inaysan wax naxariisa cidna u gelin nimanka cadowga ahay oo sharwadayaasha ah. Sidaa daraaddeed, si ragannimo leh iyo geesinimo leh inaad uga hortagtaan baa laynka rabaa. Ciidamada ammaankana habeen iyo maalin waa soo jeedaan, danihiinnayna u soo jeedaan, waana waxa weeye raalli bayna ku yihiin, waana ku qanacsan yihiin inaad la shaqaysaan. Cadowgu inii turi mayo, askari raadsan mayo, qof gooniya raadsan mayo, baalaha haddii la dhigana midiiba waxa weeye 150 mitir bay goyn lahayd. Waxa kaloo gariirka iyo ay ku burburaan maahane, waa inta iyadoo dhulka la goyn lahayd. Intaa marka dad bini aadama unbaa ku noolaan lahay reer Puntland oo shacaba. Waxaan leenahay dadweynuhu ha feejignaadeen, cadowgana ha u diyaar garoobeen, dagaal baa laynu kula jiraa, dagaalka u diyaar garooba. Marka laga yimaado magaalada Boosaaso in howlgalkan uu ka dhacay, bal waxaad dadweynaha la wadaagtaa goobta rasmiga ah iyo haddii ay jirtay inaad wareysateen meelihii ay ugu talagaleen in qaraxyadan ay ka fulinayeen? Meelaha ay qaraxa ugu talagaleen waxa weeye hawshaas waxa weeye dib baa laga ogaanayaa, waana la ogyahay, laakiin hadda ma rabno inaan saxaafadda ka sheegno. Iyagana waxa weeye wareysigoodii waa dhammaystiraynaa, hadda baalkii process buu ku jiraa. Goobta waxa weeye magaalada gudaheeda laga qabtay, markii ay soo gelayeen magaalada xogtooda la hayay xalay maahan habeen horey naga fakadeen. Markay ka soo fuuleen meeshii la yiraahdo Bunta Chiefka baa lala socday, waddada 30 oo madaxtooyada horteeda madho iyo BSF-da dhexdooda madhay u leexdeen, saddex digood baa lagu qabtay ciil cararay, halkaasaa lagu qabtay, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Shan gaarigaas iyo shantaa nimay wateen gaariga oo alaabtu saarayd iyo shantaa qof ee hawsha waday weeye, afar waxay soo galeen isla saacaddaasay magaalada soo galeen ugu horreysay, midna waxa weeye magaalada joog jiray awal, wuxuuna ka ahaa 2 bilood buu gaarigaas wati, waana ninka hawsha waday oo fududeynaya. Ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan qaybtooda gobolka Bari, ayaa waday howlgallo xoog leh, kuwaas oo ay ku raad joogaan soo qabashada cid kasta oo wada falalid ku ah dhanka ammaanka. Maxamed Xirsi Jabra, Raadiyaha iyo Telefishinka Dowladda Puntland, Boosaaso.